odayaal dhallinyaro haween iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda Soomaaliland ayaa waxay casha sharaf habeennimadii xalay ahayd ugu sameeyeen magaalada Helsinki caasimadda dalka Finland gudoomiyaha xisbiga uu wado injineer Faisal Cali Waraabe. Casha sharaftan oo ujeeddadeedu ahayd sidii la isugu xog wareysan lahaa jaaliyadda iyo gudoomiyuhu ayaa waxay u dhacday sida tan. Iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Soomaaliland ee Finland ku dhaqan dhammaan tayo anigu magacooda ku hadlayo waxaan leeyahay ee gudoomiye soo dhowow kusoo dhowow bulshadaadii iyo jaaliyadaadii. Maxaa runtii aad baan ugu faraxsanahay ka shaqsi ahaan inaynu caawa inteena ilaalalkan u qadaray ee iskugu timi ee ka timi Somaliland Association in Finland dadkiisa ku nool inaynu la kulanno halkan. Waanu casharafa ka soo qayb galno, waanu isku xog wareysanaa gudoomiyaha xisbiga uu ciid injineer Faisal Cali Waraabe. Dan qaran laga tashadaa talooyin la keeno sidii aynu jiirada aynu maanta taagannahay midnimo looga bixinaa danta qaranka, danta xusbiga, danta reerka, danta shaqsiga in la dhigaa weyo ninka caruurtii loo dhaqaado wiyi waxayna horyaalaa arrimo badan bayna horyaala u baahan midnimo lagaga baxaa isu fiiq iyo iscanaala iyo wax kala sheeg waqtigeed lama joogo. Abdul Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Helsinki, Finland.